علي هذا النجي وابد هذا تطبات كما دخل قلي قيسكي سوحة وككوبين هاي سقال قف وحودقين هاي ديجان كمسلة ولا باتن كيلومتر بنك قلبيت كحجم مقالة بون وحا السجى يقيسكي سو أي ديجان كان كوه شهيان طروفنا ولولاد وأذاك كدي مركي مرودي سوقيري وتي ديج بح يضا عمر آخر السجى يدو مركو كل إنسان ديج بح يا عمر وقبل لا يدي باي كل ما تي يدو ديج بح يا عمر أي كل ما تي لباس أنا كور ولي ها تنسيدي بيو تاغن تاي وحان انك عصرينا قوب عافمات و عدى الله إلا هدو ان تحنانا دا هاوين كايوغو هرريسو انا انسيسان دولتا قرب جوكتا هايدها وايان انك عصرينا ان ماركان كسي دربا هيا كالباشو انتي لبادن ما هميل ودالي وابورا يا كوحيران لو واي اود لغو بانيا دو لغو مريو ان انتو نغا اودانا ان لنسيو غان غرغيرو انكو بانيا بانينا ودوين انتا دحل دكتا لغو سو سيدو لباتن كيلو متر بو باوركو قلبيادو غسيكا باوركا وحا لسارا دينيكي اود لي اسكا بحين كرا ينولكا وحان بلاسا وو قايف سري مجلو سيدا سو داتكو دحل هاوينكا كسير ديمانا يا عرورتا وها كلو جيري حنونا دائمكا هاد دي الله إلاه دو جديعو بيشو هاي مارك تاي لد دالا دعايزو و داد كي بادن كيسو لابا قايبوت مارك لغا ديگا قايبي هاي او جيفتو حمدا نو عدوريغا سوابسا و ايادونا سيدا ياسي لاميدا وحان اتكو عطسانينا تخاتير قرمد و حقا يان جديعا دا حنونا دا حمدا انتانا لغا عاويسا يا ريدين كبا هنا عبد الرحمن عمر ظاهر وابو كنتم سنة جرا قيسكي سوحة أوكا كوبين هاي لبا قف هذا هو أوكا قوري ديغان كمسلة والله باتن كيلو متر بين عقل بيت كحيقة دقمة بون إمي كوحة ونفطة ولا عرر مقالة بون كدب مركي مرودي سي مكبا هطون حريد أي أديق لان عافمات أو أم الأرورتي ديغان كاسي وحاو حسي آبا عبد الرحمن إن آني صورتا قل أهين إن أو ديب أقول لابتا ديغان كيس سبب الله حيدي أديق عافمات كأو كودهان با ديغان كاسي كأردين هاي ولذلك أنيغان هدلا يلفتيغا يغا labada kun iyo sagaalkii qoyskaygii hore gabadhaydii hore umul bay ku dhimatay caafimaad darro magaranaysa darteed madqadii kolkaan xaaladii qarfadan magaranaysa ay xaaladii oo adkaysan waayay ilkaan ku qaato waxaan ula baqday degmada Boon imikana aan deganahay markaan imiday in hal habeen joogana ajashi baa ku imatay wax caafimaadana ma u helin waa daranyada deebeesha haysato uun bay kamid ahayd annada sidii baan u farxay xilligaas aan ka farxay oo boon tagay dhibaatadii aan waqtiga ka baxsaday halkii uun bay taalaa caafimaad daradii adeeg la'aanta caafimaad ee ka jirta deegaanka Misle waxa ay bulshada ku qasabtay in rag lacag la siiyo oo ay haweenka uur kala tunka ku qaadaan si loo geeyo goob adeeg caafimaad leh halka kuwa awood dhaqaale oo ay siiyaan ragaasi aan haysan waxa ay ku qaadaan awr iyo dameero qofkii awood dhaqaale haysta waxa uu magaalada ugu dhow kaga soo kireystaa lacag ku dhow $400 gaari si uu ugu qaado marwadiisa isla markaana ugu geeyo xarun hooyada iyo dhallaanka waxa lagu qaadaa dadku way kala garanaysa de daqri rooyihiin sida uu kala daqri rooyihiin qaar baad ee noo hooyin soo kareysta oo $300 $200 meesha ugu yar ayaa magaranaysa ay ku soo kareystaan kuwaas halkani goobtan kolka lagu keenay rarab ayay ka saaraan dadkuna qarfooyin garanaysa xagga inooga sareeyo oo galbeedka inaga xigo buuraha dhexdooda ay ku wada jiraan sida awgeed dadka magaranaysa danyartiina rarabtay ku qaadaan ilaa Boon degtay magaranaysa lagu qaada rabto waa quriyo la sameeyay sidii ragii hore soo sheegay qofka waa la dul dhigaa afar nin baa hareeraha ka gasho saasa lagu qaada waxa loo adeegsadaa qaadistooda awrta kolka laga yimaado magaranaysa cidii dakhli leh gaari kareysata cidii magaranaysa weeyda ciidankii ragii qaadayay iska siinaysinayay jidka marinayay cidii weeyda waxa uu adeegsanaysa awrkiisu ninku uu adeegsanaya ama dameer ha ku raro muur baa lagu rarayaa oo loo adeegsadaa ama cidii dakhli leh noo hayu adeegsataa cidii magaranaysa heshaana rag bay u adeegsataa oo rabta lagu qaadaa cidii inta weydana awrkay u adeegsataa de hooyo aad garanaysiin oo foola oo u muleeyayso oo dhibaataysan oo ama rag degta ku qaaday ama muur lagu qaaday dhibaatada magaranaysa haysata oo aad garanaysaan dareenka nagu jiraayi waqti hore ayaan hindisnay inaan magaranaysa
goob caafimaad aan ka hawl galno halka waxaan ku rognay afar lowr oo dhagaxa iyo laba lowr oo niisa ayay beesha ku rogatay in ma garanaysaa meel yaro ay dhaqtar ay ka sawirto ayay hamiday hadana hawshu way u dhaqaaqayday waa ku dhagaxdi yaalan niiskina waa ka kala halaabay debeshu tamarteediba halka dhaafin weyday waxaan codsanaynaa sida ay duqeyda horeba soo sheegeen een dawladda Soomaaliland iyo masuuliyiinta magaranaysa heer gobol iyo heer magaranaysa madaxweynaba intaba leh ee shacabkani uu hoostagayo dadka qarfada jooga iyo dadka qaryada ku nool iyo dadka caasimadaha jooga xilba ay naga wada saareen in la mideeyo masuul baa laga wada yahay baahidooda la wada dareemo qof kastaaba meesha uu ku nool yahay boqocada Ilaahay uu dhigay codkiisa maalinta magaranaysa wax la dooranayo looga baahan yahay ee ka bixinayo in baahidiisii kale ee asaasigiina uu ku helo oo sida magaranaysa lagu la isku garabsado oo lagu badbaadiyo bulshada deegaanka Misilo oo isku dayay in ay si isxilqaan u dhistaan xarun hooyada iyo dhallaanka waxa ciidi iyo dhagixii ay keeneen ay wali yaalaan halkii waxa ay xukuumadda Soomaaliland qurba joogta deegaanka iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ka codsadeen in wax looga qabto xaaladda adeeg la'aanta caafimaadka ee ka jirta deegaankooda